wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar socon iyo muddo laba maalmood ah waxa ay u qabatay qaar ka mid ah culimada diinka odayaasha dhaqanka kaas oo lagu barayo sida loo xaliyo isqabqabsiga dhaqanka iyo kiisaska la xiriira kuwaas oo u baahan garsoor cadaalada tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo socdo waxa ay ku baran doonaan ka qaybgalayaasha daruuso kala duwan oo ku saabsan xaqiijinta garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed taas oo wasaaradda ahamiyad siinayso in isbeddel lagu sameeyo nidaamka cadaaladda iyo garsoorka oo haatan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxay wasiirku u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin la kulanka iyo tababarka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda iyaga oo xusay in ay tan u tahay fursad aad u wanaagsan oo ay ku soo jeedin karaan aradooda ku aadan saxida iyo dib u soo nooleynta garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed inii bulshada sayto hadaal doorada uun hakeen soo siiro bulshada walaal walayaan maran dibaacte hashab inuu nafiska la baan waxa taas ka qoban baan yarne akhay usulniin da koy faraane ilaahay nin eri kamaasiin antu wajirta baybo inii gori leeyle hukumas wasiir wal hukuman madawinan wal hukuman iyon ma banin room benedki decision room han oscar yele blak bajaj suho brodi di publis yow ditilaw melo wala babu ko derera wala ifada du ko gara daw ri lei lei derera so yon atene wala hay sene kam bajaj wede lam ko misil wal benan hay Sheikh Hassan Ibrahim Lugbur wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlayay furitaanka tababarkan ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ay soo jeediyaan fikradoodii iyo aradoodii kala duwan oo lagu bedeli garsoorka iyo cadaaladda haatan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo ah mid aad u leeyto musuqmaasuq aad u farabadan dawladda hoobada ah oo sidda tiir tiirku waa golaha fulinta oo madaxweynaha ka sarreeyo tiirka nu golaha baarlamaanka oo gudoonsha iga sarreeyo tiirka kaleena cadaaladdu sadexdan tiir ka soo dhintay dawladda oo kale warku shaqeeyay ee sanooyin ka muuqda hamoonni lamada tiir kale baarlamaanka socday shaqeeyay dawladdu dhisana fulintii shaqeeyay si aan wasan soo wala fayda soo duuday wala soo duuday laakiin diniga cadaaladdu horumar aan ka dhigin dadka jeebka bay la raayay yaa la kishalka dibadda shaqada ama hadii laga qaadiga ee markaasay nasixnaado fulintii dhinaca iyadamada kulidii walu mal fuliyaa ee wali kale meel ka amartaa leeyahay dad hubaysano walay fadaan qaadadaayo walay fadaan u diido iyo la isku gudbo laakiin shiliisay is amraa wadaa ma jireen wax shaqo oo ay qabatay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo muddadii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed waana markii ugu horeysay oo tababar noocan oo kale ah looga qabto culimada diinka iyo odayaasha dhaqanka oo ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo looga arinsanayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda sidii kor looga qaadi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali